سعادة الوزير وحان كلها يتق الله إلهي كياب هدي وقفك كفش المم مسؤولية ديسة عيب معها إن ويرادوان كفش من مسؤولية دي عيد كالو آن عنيق هاين هلو مقعابو لكن عيبت وحوليان أدوك أم مسؤولية دي كفش المي إن ذلك سي تشوكتو وحكم مسؤول أو أرنتان يضع الله قبل أبن مدحوينها لقول حكسية وزيركا لقول حكسية كمالية دا. لغو حكسيه تجارتا ساكا او اي تهي بشو لحية طبان فبرواري لباكون ايه لبا ايه لبا تنكي وحالك النوغوي مما انتا قد دا اما هاي ادا ما ملواناقا صومالالان او هو قامين ايو قدوميوه دا ليبان ايو كوحيقينكي ايه لبا كوميشنير او كلاو اللا سعودي كدب مركي انو كدل برنا ايني نوي مادان oo noogu yimi waqtigii aanu balanay kana wada hadalay waxa uu aayeen u ehel ah in aanu dhamaantii u gudano wada shaqeyn aanu la wada shaqo wada shaqeynayno qarankeena waxaan aad iyo aad ugu amaanayaa dhagalugeylka iyo kalsoonida ay isku kalsoon yihiin hay'adasi oo ay u nuglaadeen oo u hayin sanadeen in ay yimaadaan baarlamaanka Soomaaliland guddida baag horteeda oo wasaarada kale ay ka giigeen in ay yimaadaan oo ay la niqaashtamaan oo ay wax la weydiiyaan oo aan wax weydiino oo aan isla saxno halka khaladku ku jiro islana ogolaano halku sax uu ku jiro si aynu ugu wada shaqeyno dhamaanteen dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena waxaan ku dhirinayaa wasiir kasta ama agaasimo kasta ama wasiir ku xigeen kasta ama hay'ad kasta cid ka mas'uulka ah inuu ku soo dhiradaan in ay yimaadaan golaha baarlamaanka marka laga looga yeero wajigi doontaba hal ahaatee oo aanay arintaa iyada ah aanay ka dib dhicin si ay u timaado wax la yiraahdo check and balance aad iyo aad u mahadsantiin nolosha dadka waxay geysisay in booyooyinka inta suuqa yimaadaan ay yiraahdaan waa doorashada ama dadkan waa weydiisanayna markii ay shaqo waayeen markii wixii ay hayeen wax loo geyn waayey haday xaaladdu sidaa ku sii socoto hooyada kilibka qabatay runtii qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliland ah oo mas'uul ah oo in uun ay ku jirto damiir islaamnimo damiir wadaninimo damiir mas'uuliyadeed damiir يعني عقيدة الصح ضاع إسلام كا مركو دقيستي وحاكك عضي شركي سحاد قاربة أوي قاربة مرور دلعي هو يداسي وحا أي تلي حال كيدو كسو جاي هاي مواطنة قلنا لطي دلكن إنه يمانتا شارع استاكتو وإقعانتو هرسطو ومن سبحان الله وحان دونيا إن أنقارسيو عدة أي خرسيسو دهر جدي دون طبعها لهاتي وردت كان إلهي هلا غيابو وردت كان إلهي هلا غيابو ودل كان إلهي هلا غيابو ووحا أكسوناتان حديث كي النبي يقول عليه الصلاة والسلام من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحب لأخيه بما يحب لنفسه وركي له النبي الرميو وروح عاد نفط على الله تعيش هاي ولا شاء الله ولا لك على الله تعلو ولنك تاجر كأه أو حسود دشية وروح عاد أكسوناتا هدي عصرة وقوق هذا محامك ولا هذا سعر كأو مضاضة oo aad la jeclaato naftaada in uu jeebkaagu buuxsamo waxaad ogsoonaataa in aad jeeb kale gaajaysiinayso
oo calool kala gaajaysiinayso ninka wasiirka ah ee maamulaya wasaa'i maxaan ku raadaa qoladan wax soo dajinaysa war waxa loo ogsoonaataa wasiir inay waajib tahay in aad gudato xaqa ka saaran mujtamaca oo aad ogsoonaato inay waajibkaaga tahay inaad ku ilaaliso taajirka sida uu u tasarrufayo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aan doonayaa halkan in aan kelmad ka yiraahdo madaxweyne noogu soo daadag shaariica islaantaasi halkii ka hadlaysay kaalay nala dareen dhibaatada haysatay hooyada wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab haddii ay baqal dariiq ay marti ka weydo joogta Ciraaq aniga ayaa la weydiinaya maalintii yoomul qiyaamaha guryaha Soomaar madaxweyne oo suuqyada Soomaar oo makhaayadaha kaalay oo dayrta la dareen haw madaxweyne markaasa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku barakeyn dalkana barakeyn madaxweyne waxa aad tahay hoggaamiyihii dalka inta aad weysaysato oo sijaadad qaadato oo daaradaada dhex fadhiisato waxa aad tiraahdaa Ilaahayow dalkan aad iga dhigtay mas'uulka adaa casa wajallaahi waxa aad u shubtaa madar khayr qaba waxa aad bogooda isu marisaa burcad waxa aad ka yeeshaa dal maalinta yoomul qiyaamaha marka aan Ilaahay hortaago aan ku idhaahdo rabbigayow dalkii aad igu ii maamushay ii ii dhiibtay mas'uuliyadiisa waa ka soo baxay Ilaahayna kugu jaleeyay si aad u noqoto marka mid ka mid ah kuwa harka Ilaahay harsada maalinta aanu harkina jirin tacatal wasiir waxa aan ku leeyahay taqillaah Ilaahay ka yaab gudo waajibkaaga Ilaahayna subxaanahu wa ta'aala wuu iska barbartaag oo Ilaahay baa yidhi umay taqillaah yaj'al lahu makhraja wa yarsuquhu min haythu la yahtasib haddii aynu ku dhisno wax walba in Ilaahay baqashadiisa subxaanahu wa ta'aala wallahi waxa aynu noqoyna kuwa Ilaahay yidhi haddii aad ku toosnaataan tubta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala idin jaaxay waxa aad cuni doontaan waxa idinka sareeya iyo waxa idinka hooseeya iyo hareerihiinaba sidaa la ajrigeed waxa aan ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha ay khusayso oo dhan arinta iyada ah ee maxaan ku raasiir barka ku eedan ee patroolkii cirka maray ee raashinkii cirka maray ee dayrti suuqa ka baqasheen waxa ay ku tiri in Ilaahay dadka ka yaabaan oo ogsoonaadaan haday seexdaan iyagoo dhareegsan in kuwii ay mas'uulka ka ahaayeen gaajoonayaan iyaga oo ay seexanayaan iyaga oo gaajoonaya horta dareenka shacabku waa mas'uuliyaddii aanu u dhaaranay inaanu xaqiijino oo ahayd annaga iyo wasaaraduba dhammaan munaasibta kala duwan ay hayaan inaanu ugu shaqeyno dalka si daacad ah oo ku aasaasan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala nabiga uu gacanta saaray marka waxaan leeyahay wasiirka iyo qeyrkiiba wasiirka oo qooli ka mas'uul kama aha waxa ka mas'uul ah arintan iyada aan laga bilaabo madaxweynaha lagu xigsiyo wasiirka lagu xigsiyo kamaaliyada lagu xigsiyo tujaarta lagu xigsiyo retaileriska lagu xigsiyo kuwa ay u sii distribute gareynaya cid kasta oo arintan iyada gacan ku leh waxaan abiin halkan uga dirayaa inay Ilaahay ka yaabaan haddii uu qofku ku fashilmo mas'uuliyadiisa ceeb ma aha inuu yiraahdo waan ku fashilmay mas'uuliyadeydii ee cid kale oo aan aniga ahayn ha loo magacaabo laakiin ceebtu waxa weeyaan adigoo oo mas'uuliyadaadi ku fashilmay inaad halkiisii joogto waxaan ka baryay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu Ilaahay dhammaantiinba tubta toosan u ina wada tuso hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees
استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سومالي لاند.